أسهل كهذه ورا عيط حين كاترسن سرطان كم وساد لكن السيب ونال ركايا غفية أنا عيا كوكول استي إنا يحط أودان أي كربحان إنا ينفت هذا كدام ميان مكياد إسرائيل تقطي مرلا بعد يهتن لو قيام مي ومركي يكون تحوذين انتهار الديموش وذا يكو قرح ذي وذا سوريا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد بانكو سلام يا ولال أد بادو مع سنتحي waxay ahayd xasuusta sheekadii caanka ahayd ee Amin al-Mufti. Waxaan filayaa in xalqooyinka iyo meelaha qaar marka soo xasuusatay ama dhageysatay ina soo xasuusatay qaybtii 12aad iyo qaybtii 13aad ee sheekadii Amin al-Mufti. Hadii aadan hore u dhageysan waxaan filayaa inaad gaari doonto. Hadii aad dhageysatayna aad baan kaaga mahadcelinayaa. Maanta waa 19ka September 2019 maanta oo kale 19kii September 2018 xilli habeennimo ah oo ay ku beegneyd ugu yaraan ama hadii aan qiyaaso 7:13 ama 1:00 xilliga geeska Afrika ayaan aasaasay bartan YouTube-ka ah ee Marcada Show. Markii aan aasaasay waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdullaahi Jaamac oo aad igu dhiirigeliyay aasaasida bartan. Waa hadda ku sugan magaalada Nairobi ama Nairobi inuu ku sugan yahay filayaa isagoo aan uga safar Canada inuu u baxayay. Cabdullaahi, hadii aad naba tagtayna Allah ku amaansado, hadii aad weli Nairobi joogtana Allah kuga amaansado. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa saaxiibkay isagana ay samiga ay yihiin Cabdullaahi Maxamed oo isna ku sugan Cabdullaahi Axmed ay yiraahdo isna ku sugan Nairobi iyo Cali Xildoon oo iyagana gacan weyn ka geystay taabigelinta iyo hirgelinta YouTube-kan. Alla ka sukow, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan taageerayaashaydii ka helay barnaamijyadan halkan ku soo gudbiya sanad ka hor. Sida waxaan ula socday, maanta waxaan marayaa meel aan isleeyahay waad ka sii dhaqaajin kartaa halka aad joogto muddo sanad kadib. Subscribe-ka ama dadka igu xiran ee saaxiibka ila ah waxay gaarayaan ku dhawaad 93,000, waxay marayaan hadda 92,352 ruux haddana aan kula hadlayo. Waxaan rajaynayaa inay ka sii badan doonaan insha Allahu Ta'ala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii min bilow ilaa dhammaad igu xirnaa ee halkan kala socday muuqaalada aan ku soo gudbinayay. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah muuqaalada ugu xiisaha badnaa, sheekooyinkii taxanaha ahaa, barnaamijyadii arrimaha sirdoonka ahaa, barnaamijyadii layaabka ahaa, kuwii caafimaadka, iyo inta subscribe, inta dislike, inta comment iyo dhammaan laga bixiyo insha Allahu Ta'ala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale dadkii isoo gacan qabtay ee uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo aad ii gacan qabtay bilowgaygii. Allah ku amaansado meel walba hadda uu joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibka Xasan Mustafa Isxaaq oo isna ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan aan rabaa inaan uga mahadceliyo taageeradii iyo dhiirigelintii iyo inaan yacni ka mira dhaliyo dadkii aadka iigu cadaadiyay ay ka mid ahaayeen. Waxaan rabaa saaxiibada Nairobi ayagana inaan u mahadceliyo oo ku sugan magaaladaasi Nairobi oo iyagana igu taageeray iguna saaciday inaan xoogga saaro YouTube-kan oo ay iyagoo arkaya talentigii aan u lahaa inaan yacni ka mira dhaliyo. Dhammaantood way mahadsan yihiin, halkan kuma soo koobi karo mahadcelintooda iyo taageeradooda, halkan kuma soo koobi karo. Dhammaan iyo saaxiibkay idaacadda Buluxuube oo isagana jooga magaalada London ee dalka Ingiriiska, aad ayay u tiri badan yihiin saaxiibada YouTuberska ah arrintan igu dhiirigeliyay, wax iga qaldan, wixii ii saxnaa ila wadaagi jiray. Waxaan rabaa marka hore inaan eegno muddada sanadka in ka badan 200 video ayaan ku soo daabacay bartayda YouTube-ka. Waxaan helay sidaad arkaysaan tirada guud ee subscribe-ka idhaahda sanadka waxay ahaayeen 127,924 ruux. Waa sidaad hadda arkaysaan waxay ahaayeen tirada guud ee subscribe dhahda sanadkii. Tirada subscribe-ka igala noqotay ay uusan cajibin muuqaaladeyda
iyo tirada shirkada YouTube-ka ah ee iga jartay markii ay qaarkood moodaysay ama ay u qaadatay inay yihiin kuwa been abuur ama feega waxay gaareen 36,015 ruux. Haddii aad adiga igala noqotay waan ka mahadcelinayaa kuma mahadcelinayaa sababtoo ah kuma maadan jeclaysan waxa soo bandhigo kambaniga YouTube-ka haddii uu iga celiyana waxay ahaayeen wax qoran. Tirada guud ee hadda subscribe-ka ii ah ee YouTube-ku u diiwaan gashan waa 91,809 ruux. Ma uusan soo gudbin tirada kale sababtoo ah waxaa ka dhiman muddo maalmo ah oo 92,352 ruux ayaan hadda maraya. Tirada guud ee muddadaas sanadka ah subscribe dhahday aan idhaahda like dhahday YouTube-kayga muuqaalada aan soo dhigay hal xitaa marka la isugu diro tirada guud waa 76,994 qof oo like dhahday oo jeclaatay muuqaaladii aan soo bandhigay. Tirada dadka aanan jeclaysan muuqaalada aan soo bandhigay waa 7,303 ruux. Waan u mahadcelinayaa iyaga naftirkooda maadaama aysan ka helin muuqaaladeeda, laakiin tirada dadka tirada aad ku badan 76,000 ayaan si gaar ah aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Tirada aragtiyada ka dhiibatay ee fikradaha ka dhiibatay bartida YouTube-ka muddada sanadka ah waa 20,571 qofood. Waan u mahadcelinayaa haddii ay soo laalaabteen iyo haddii kaleba dhammaan commentiyadiina waxaan qiyaasayaa 20,000 ugu yaraan 19,000 ka mid ah inaan arkay oo aan u jawaabay oo aan jeclahay inaad aragteen idinkana jawaabihii aan idin siiyey, iyo xitaa ugu yaraan markii haddii aanan idin jawaabin aan loof idin saaray, taasoo micnaheedu yahay inaan idin jecelahay oo aad wadnaha igaga taallaan iyo inaan idin la socdo. Tirada shaqsiyaadkii sheerka sameeyey YouTube-kayga muddada sanadka uu dhisan yahay waa 38,900 qof oo ruux. Aad baan doonayaa inaan iyagana ugu mahadceliyo maadaama ay jeclaadeen muuqaaladii aan soo bandhigay ayna u sii gudbiyeen dadkii saaxiibadooda ah si ay kaga faa'iidaystaan. Tirada dadka guud marka saaxiibada ugu xidhan 47,48 aan idhaahday waxay ku sugan yihiin gudaha dalkeena Soomaaliya. Waan rabay inaan si gaara ugu mahadceliyo dadka gudaha ku sugan ee doonaya inay macluumaadyadaasi ka kororsadaan. Kalintikood waxaa ku jira 60,387 ruux oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo iyagana ugu xidhan dadka subscribe-ka iyo ahna ay ka mid yihiin. Kalinta labaad waxaa ku jira dadka ku sugan gudaha dalka Kenya waa 12,204 ruux oo weli ku sugan gudaha dalka Kenya. Kalinta labaad iyaga ayaa ku jira. Kalinta saddexaad Jarmalka, Uganda, Sweden, South Africa, Ethiopia, Saudi Arabia, Turkiga, Djibouti, Faransiiska, Mareykanka, Switzerland way badan yihiin intaan ayaan laakiin soo qaaday dadkii ugu horreeyay. Tirada dhinac kale ku qoran ee subscribe gainidka ahna wax kale ma ahan, waa tirada dadka guud ee soo subscribe gareeyay iyo tirada dadka hadda aan haysto. Tusaale Soomaaliya oo kale, 67,979 qof ayaa iga soo subscribe gareysa Soomaaliya. Inta kalenta waa kuwii la jaray ama la noqday subscribe-kooda, laakiin 60,000 oo kamid a ayaan hayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadkaasi oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo qaar ka mid a muuqaaladii xiisaha badnaa ee dadka waxyaabihii ay jeclaysteen ay ka midka ahaayeen. Intaanan muuqaaladaas u gudagelin, muuqaalka ugu daqiiqda daawashadaha badan wuxuu noqday muuqaalka 10 shirqool ee dunida ugu cajiibsanaa. Muuqaalkaasi waxaa daawatay oo la daawaday daqiiqada ahaan 1,390,073 daqiiqo ayaa la daawaday muuqaalkaas oo keliya. Waan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii waqtiga ku bixiyay ee daawaday. Muuqaalka ku xigan wuxuu ahaa macluumaadkii aan kaga hadlayay ama premature ejaculation-ka oo caafimaadka ku saabsanaa ama biyo-baxa degdega ahaa, isagana waxaa daawatay 1,364,908 daqiiqo ayaa la daawaday, taasoo micnaheedu u yahay in kaalinta labaad isagana uu ku jiro. Sidaas ayayna ahaayeen. Aad baan doonayaa inaan ugu mahadceliyo dadkii sida gaarka ila soo xiriiray ee arrimahaasi ka cabanaya, ee qaarkood dhaqaatiirta iyo waxyaabahaas aan ku xiray, qaarkoodna aan tusiyey meelihii ay xiriiro kala duwan ay la sii samayn karaan. Muddadan sanadka ah 7 bilood ugu dambeysay ayaan helay subscribe-ka ugu badan. 7 bilood ka hor subscribe-kaygu wuxuu ahaa 1,400 ilaa 3,000 ayuu u dhexeeyey, laakiin laga soo bilaabay bishii April ilaa hadda oo September 19 la marayo waxa isoo booqatay ama isoo galay dadka subscribers-ka ay ugu badan. Bishii April 2,27,747 qof ayaa subscribe-ka heshay, ayaan subscribe soo dhaxday oo ka heshay waxyaabihii aan soo bandhigayay. Bishii ugu subscribe-ka badneedna waxay ahayd bishii May
sagaal ila baatan kun afar boqol konton iyo afar ruux ayaa subscribe soo dhahday barteeda maraca dashow. Waan u mahadcelinayaa dadkii ilaa may igu xirnaa oo ilaa haddana igu xiran. Waxaan rabaa dadkaan inaan si gaara aan ugu mahadceliyo. aan xasuusanno marka macluumaadyadii qaar ee aan soo bandhigay. sheekada Amina Almufti waxay ahayd sheekada sida aadka ah ee saaxiibada tirada badan aan ku yeeshay. waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan runtii oo maxaa la yidhaahdaa soo bandhigideeda iyo jeliinkeeda ay dad badan ay ugu ammaanayeen, xitaa dad badan ay soo waceen oo ilaa Canada iyo Soomaaliya jooga, ilaa jooga Kenya, Jarmalka iyo Belgiumka. waan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkaasi jooga, iyagana ila soo xiriiray Switzerland, Finland jooga. sheekooyinkii kala duwanaa aan halkan kusoo bandhigay, gaar ahaan sheekadaas aadka ula socday. Amina Almufti, aan wax yar ka xasuusana qeybihii ugu xasaasisanaa ugu xiisaha badnaa. assalaamu calaykum. kusoo dhawow daawada qeybta xigta ee sheekada Amina Almufti oo markaana maraysa meeshii ugu xasaasisanayd. taliye, ma aadan i weydiinin bilowgii sheekadan oo lahayd qiso dheer. inta aanan bilaabin, waxaan kaa baryayaa inaad koob biyo ahaad igu waraabiso si aan sheekadaydii bilowgeydii hore kaaga bilaabo. wax kasta oo jirana waan qiranayaa. haraad ayaana la hadli karaynin. sargaalkii inta uu bastoolad ka soo saaray guntiisii ayaa waxa uu dhafoorka ka saaray isaga oo qaylinaya Amina wejigeedii, waxaana uu yidhi, waxa aan amar adag ku qabaa inaan degdeg kuu dilo haddii aad wax yar aad dib uga dhacdo jawaabta su'aalaha aan ku weydiinayo. waan kuu digayaa ee hadallada iyo erayada aad ku dhawaaqaysa ka fiirso. waxaad ogaataa in beentuna ay tahay waxa ugu weyn ee aan kaaga digayo. sheekooyinkan marka laga soo yimaado waxaa kaloo jiray sheekooyin kale oo iyadana aada u xiiso badan oo ahaa sirdoonkii Soomaaliya. waxay ahaayeen macluumaadyo xiirano uu qoray anigoo aan idinla wadaagay, keliya waxay ahaayeen wax diyaarsan oo ila wadaagay ana aan kadib idinla wadaagay, qaarkoodna laga yaabo hadda in internetka laga helo. waxyaabaha kale aan xasuusto, aniga xitaa aan aada kula dhac waxaa ka mid ahaa sharciyada uga yaabka badan adduunka oo inkastoo aan wada daawan karin, aan hal sharci oo midka ugu xasaasisan aan ka daawanaynaa, kadibna waxaan uga gudbi doonaa sheekooyinka kale. waxaa jira dunidan qawaaniin ay dalalka dunida ay leeyihiin oo agteena yaab ka noqonaya, laakiin ay hubaal tahay inuu jiro sababo ka dambeeya oo keenay qawaaniinta. marka aad daawato muuqaalkan, waxaa suuragal ah inaad ka shakiso ama aad istiraahdo malaha wax jira ma ahan, waxaad se ogaataa in laga soo aruuriyo ilo lagu kalsoon yahay. muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa qawaaniinta ugu yaabka badan dunida, xaaskaaga oo aad iskaga celin karto muddo 10 cisho gudahood. ilaa 2002 dalka Brazil waxaa ka jira sharci ogolaanaya inuu ninka xaaskiisa iska celiyo oo qoyskeeda uu dib ugu celiyo marka uu arko inaanay gabar ahayn, laakiin waxaa waajib ah in muddo 10 cisho ah aanay ka badan muddada celinta uu reerkeeda uu gabadhaasi uu ku celinayo. waxyaabaha aan xasuustay aan halkan aan ku soo bandhigay muddada halka sana waxaa ka mid ahaa qaybtii aan ugu magac darnay ee taxanaha taariikhda. taxanaha taariikhda waxaan kaga hadli jiray dalalka Afrika, taariikhahooda, hogaamiyaashii soo maray iyo waxyaabihii ay qabteen. mid ka mid ah sheekooyinkaas oo aan soo bandhigay ayaan aad u jeclaystaa anigaba, oo aan mar walba aan daawado aan dib ugu ceshada, xitaa aniga naftirkayga oo soo bandhigay ayaan dib ugu ceshada si aan macluumaad uga helo. markan waxaan rabaa inaan eego midka aan ugu jeclahay taxanaha taariikhda waa mid ka mid ah sheekooyinka soo bandhigay taxanaha taariikhda ahaa, playlistiga ay gaar uga jiraan. taxanaha taariikhda waxay ku saabsan tahay ninka la yiraahdo Mahathir Mohamed, madaxweynaha ra-iisul wasaarahana kasoo noqday dalka Malaysia. waa ninan aad iyo aad u taageero hadalladiisii xigmadaha lahaa. wax yaro kooban ayaan kasoo qaadanaynaa, raallina ahaad haddii aan idinku dheereeyo, sababtoo aad baan uga helay hadalladiisa qaar iyo wareysiyo mararka badan uu bixiyey. waxaan u malaynayaa in dhibkana haysta waxa uu ka dhashay markii aan raaci weynay diinteenna Islaamka oo aan qayb qayb u dagaalannay, oo ay dadka diinta iyo qof kastaa sida uu doono oo u fisirtay, sida qaar inay yihiin sunniyiin, qaar inay yihiin shiico, qaarna inay yihiin calaawiyiin. sidaasi awgeed ayaan waxaan weynay iscafintii iyadoo Islaamka uu nafarayo inaan isa saamaxno. annagoo aan isa saamixin ayaan dagaalannay oo waxaan weynay nabaddii. haddii nabad la waayana waxaa la waayaa horumarka. arrinta koowaad waa in la helaa deganaansho oo aanan la isdagaalin. dhulkeenna Malaysia waxaa ka jira kala duwanaansho dhanka diimaha, dhiigga, saqaafada iyo afka. sidaas iyadoo aad og tahay ayaan haddana waxaan arrinta koowaad aan ka dhignay in la helo deganaansho ku dhisan isa saamixitaan.
isla markaana aan wada qaybsanno qeyraadkeena iyo maamulkeena sida ayaana uu ku kubcay dhaqaalaha dalkeena laakiin waxa adag jawi ka madax bannaan laaluush iyo isdaba marin dhanka maamulka iyo dhanka dhaqaalaha waa maxay arinta aad uga taqallusteen arintaasi waxaa muhiim ah in la helo maamul fiican si looga hortago isdaba marinta laaluushka midda ugu muhiimsan waxay tahay in la hormariyo maamulka Malaysia Malaysia waxaan xadeen adag aan ku sameeynay dhammaan howlaha tusaale ahaan hadii aan dooneyno in aan soo iibsano dhul arrimaha kugu waajibka ah waxay tahay in la helo ogolaansho iyadoo waqti xadidan loo qoondeeyo dhammaan howsha hadii la ogaado in howsha si degdeg ah ku socoto ama si dhaqso ah waxa la dareemayaa in meesha uu ku jiro laaluush iyo isdaba marin waa ay adag tahay in qaanun oo kaliya looga taqalluso laaluushka iyo isdaba marinta laakiin waddankeena Malaysia waxaan ka sameeynay hay'adda la dagaalanka musuqmaasuq ee anti-corruption agency waa hagaag waxa jira oo kale macluumaad badan oo caafimaadka ku saabsanaa qoyska ku saabsanaa taariikhda ku saabsanaa sirdoonka ku saabsanaa waan halkan ku soo bandhigay muddada sanadka ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibadeeda ku xiran halkan sheekadii ugu dambeysay ee la wada xasuustana waxay ahayd Space iyo CIA-da iyo Mossad oo iyadana habeenna ka hor naga soo gabagabowday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada halkan ku xiran sida aadka igu dhiirigeliyay inaan macluumaadidan iyo tarjumaadidan sii wado mar walbana anigu ma ahi qof arrimahan intelligence-ga ha bartay ama ku shaqeeyay waligi hitta dadku shaqeeyay yaqaana laakin waxaan waa cilmi iska dhexyaala internetka oo u baahan in la soo tarjumo oo kaliya jahdi la geliyo marka aan soo tarjumo ayaan idin la wadaagaa waxaan hubaa anigu waxba igaga kordhay adinkuna waxba idin kaga kordhay sidan marar badan idin sheega aniga takhasuskaygu waa social science kulliyada Faculty of Humanity waa kan aan social science ayaan baajkayga kuwad ka qaatay waxba cilmiga intelligence-ga la xiriira kuma lahayn laakiin maadaama xogaa luqadda ingiriiska aan ku fiicneen muddo badan aan meedi ahaan ku dhex jiray ayaan waxaan ka fiiriyay markaan YouTube-kan soo galay dhanka aan aniga wax uun isleeyahay suuq ayaad ku heli kartaa ama customer ayaad ku heli kartaa sida daradid ayaan tan idinkugu soo tarjuma waan idin la wadaagaa mar walba waxaan jecelahay inaan sida silamida aan idinkana aan idinkugu mahadceliyo waxa jira saaxiibo badan oo aan halkan ku yeeshay markii aan muqaaladan aan bilaabay kadib kuwaas oo macluumaad badan ila wadaaga oo ila jecelaaday xitaa inaan soo gudbiyo muqaaladan qaar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay ku sugan Kamaal Axmed Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ina ogolaaday laba kamid ah buugtiisa isaga oo qoray oo ahaa Amin al-Mufti afgambiga dhicisoob ee dalka Turkiga waxaan rajaynayaa inaan macluumaad imidkan la mid ah aan insha Allah ta'ala dadaal badan iyo juhdi aan gelin doono adinkana maadaama luqada laga yaabo badankiin inaad ku fiicantiin aad ila wadi doontaan hawsha maadaama ahay ruux waxbarasho ku mashquulsan oo jaaniskiisa iyo waqtigiisa uu aad ka u yaryahay haddana waqtiga yar aan helay ayaan waxaan sameeyaa inaan idinka macluumaad kala duwan idin la wadaago waxaan jecelahay inaan idin la sii wadaagi doono macluumaadada inta aan jaanisku u helo haddii Ilaahay yiraahdo aad baan mar kale kugu mahadcelinayaa habi sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay sanadkan sanadkiisa annaga oo bashbashi barwaaqo ku jirna meel walba oo magaalo kasta oo dalkeena kamid ah joognana nabad iyo barwaaqo noo tahay ayaan rajaynayaa insha Allah ta'ala meel walba aad joogtid Allah kugu nabad yeelo waad ku mahadsantahay inaad noqoto saaxiibkayga igu dhow ee halkan aan ku leeyahay sanad guru wanaagsan mahad sanad